xaflad lagu soo dhaweynayay Sheikh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahin Dheere gudoomiyaha xisbiga sinaantii xurriyadda ee FEEP ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabada soo dhaweynta waxaa khudbad uu kaga hadlayay isbeddelka siyaasadda geeska Afrika ka jeediyay Sheikh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahin Dheere. marxaladaasina waxay ahayd marxalo dawladahan hadda mucaasirka ama dawlad alxadiisa waxa la yiraahdo ee maanta adduunka ka jira wadaniga iyo qowmiga ay samaysmeen. Soomaalidu waxay dadaal badan ku bixiyeen barigaas in shanta Soomaaliyeed bal helo, laakiin waxay ku guuleysteen inta hadda jamhuuriyadda loo yaqaan. marxalo cusub marka haddana Soomaalidu gashay ama geeska Afrika ba marxalo cusub u galay. marxaladii ku xigtay waxay ahayd markii uu Soviet-kii dhacay. Soviet-kii waxa la dhacay dawladihii geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan Ethiopia iyo Soomaaliya. والله بدأ الدولة بدل بدأ الدولة كومينستية هاي نمشوعي بها هاين وحيكون حنا السوفيت ك مرحلة راسية مركز عدد كأن الجوجا أنت بدنا يكون أي أبغو جرات صدين أما إن بدنا عدد كم هذه مرحلة راسية هذا تاريخه وكسوة باللعبة 91 كي ومن جستنا حاجة كداعي محمد سياد برهان حاجة كداعي مرحلة راسية كسوة باللعبة إلى ما أنت جيس كأفريقيا وحكوا جرا حالات عن عادي هاين تاير وريجي وي ما هالصومالية وكلية هو صدق كسر الدولة لا أنت هفيريننا إثيوبيا 91 كي إلى هذا أنت هسوي بدل بكرة تكرر عملية قبضة مدة هين سيد كوي كهرية السبعين جرين يدقن حمدي يدلكي يأبيوسكي ببلابين صدق كي السنة ولا لا تقالنا هي إثيوبيا إلى يجي للردي ولما من جست كل يوم بعد عام وقت أيوة سكت جاي يجوا وحوالي صدّن سنة وحي أسود السيارة ده نواب بربرين يجين ولا بربرين استبدل ك الصب هذا إثيوبيا كداعي هذا قومية أرامضو هجامين يسوع ومدح ذويه أبي أحمد واستبدل كدوان كوي هراء سيستم با سيستم بدل يجري حيل الثلاثة وبقرة وحاوي يمد من جسته أصل قومية ده السجي يمودلي حال كبين الدولة ده كسي سعوته يعني الشعب كحبس كمان بدلين سيدين بالله جراعة هي والله حكومة هي تكرار مركي يمادين من جسته بمشي كعيريان يجي وبسيه هيستي شعبكم مرنا بيسبدل مسمينين حاجة مسكحة يو يسبدل دون ماذا مامل بمامل ماشي كقاعدني ما يسبدل هذه توبية كجرا وكدوان يا كوي هرا حوكي جدوان ياه مركي كوبات ومركي كوبات أو إثيوبيا شعب يا مظاهرات دولة الوردو بريقون قرية ملوك على قاعدين جري حو لكن هذا شعب سو مظاهرات هي اللود دلي يعني نيجي قرية هايستي أي ماشي كقاعدين تاسوا أرين عصب أو هذا كور جري أرين تلاوات جري محاوية قومية هذا ماشي قبصتي وقومية ذي لا أدوسن جري labada qowmiyadood ka horeysay waxay aaminsanaayeen dadka iyo geedaha iyo dhagaxaba inay iyagu leeyihiin maalin dhowadina amxaaro khudbaynayo wuxuu yiri shucuubtiina Ethiopia joogtay waxaad tihiin dhaxalkii ee aabayawana nooga tageen annaga iyo geedaha iyo dhagaxantiya waxaan oo dhan waa dhaxal amxaaro saas u aaminsan yahay gobolkeena waxay ii sheegeen odayaashu in waqtiga xayla salaase wiilashiisa mid kamida ولها يعني قبل ولا قيبين جري ويلش بقولك الله قيبين جري مركب قبل إتيا الله سيني قبل نلول بالله سيني وحكي صوب حيسق عليه دتك أمحارد مركز هسي آمن سنايين إني دتك نيجي ليه يهين ولي أنا ما أعرف قف أفريقيان ومذوب أو واحد دولمية وأنا أركي لكن قف أفريقيانا أو سيد قف عدانا أو فكري أو يلو كلية هي آمن سن ما أرك قل الله سنارك runtii markii isbeddelka maanta yimid waxyaabaha uu goonida la yahay waxa weeyaan qowmiyadihii la abuse gareyn jiray ee sida xuloola dhaqmi jiray qowmiyad kamid inay xilkii qabatay waxa kale oo kaga duwan tahay qowmiyad aqaliyad isticmaar wadata ma aha waa qowmiyad inagoo kala ah inta waxa dheer inaynu aqoon ahaan iyo deegaan ahaanba aan isu dhownahay siyaabaha soo marka laga fiiriyo anagu waxaan u arkaynaa isbeddelka Ethiopia ka dhacay inuu yahay isbedel u dhashay qowmiyadihii la gumaadi jiray Soomaalida Cafarta Oromada Benishanguulka Sidaamada qowmiyadahaas oo dhan inuu u dhashay qaar kamid ah ka soo qayb galayaashii madasha ayaa su'aalo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee shucuubta ku nool geeska Afrika gaar ahaan qowmiyadaha dega Itoobiya weydiiyey gudoomiyaha xisbiga sinaantii xorriyadda ee FEEP Sheikh Ibraahim Dheere wakiilka geeska Afrika ONLF oo in muddo ay sii qaaneen Sheikh Ibraahim xilligii dagaalka iyo xilligii isbedelkaba marar badanna ay siyaasadaha jidka loo marayo ay ku kala aragti duwanaayeen laakiin ujeedadu ahayd raadinta xaqa shacabka dulman ee muddada dheer dagaalka ku soo jiray ayaa ka hadlay madasha Sheikh Ibraahim wuxuu caddaad siyaasadeed waad ogtihiin waxaan qirayaa maanta in uu leeyahay taageerayaal fara badan in meel securitygeedu sidan u adag yahay oo xamar dhaxdeeda ah ay dad intan leeg durba ugu yimaadeen waxaan isleeyahay alilaahay inuu leeyahay taageero laakiin waxaan dhaka kale leeyahay Sheikh Ibraahim muddo ataqaaneen iyo muddo ka sii horeeyay ayaanu saaxiib dhow iyo waliba kooliga aad isku sii dhawaanu ahayn oo nu isnaqaanay Sheikh Ibraahim mar walba siyaasadda ka hor iyo intuu ku jiray baa qof aad u firfircoon buu ahaa annagu laba urur baanu ka kala tirsanayn waad ogtihiin labada urur iyo taariikhdoodii لكن waxaan idin sheegayaa Sheikh Ibraahim markuu Mareykanka joogay markuu xamar joogay markuu Eritrea joogay markuu meel kasta joogay xiriirku waanu lahayn ma kala gu'i jirin heshiisna kuma aanahay siyaasadda oo lagu kala duwaneyn hase yeeshee waxa la yiri qofka wax ku darsanaysa nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam ila allahumma hadi ihda al-umarayn buu yiri moogtahay ruuxyaanaha xooga badan ama ruuxa aad malaynaysa inuu wax ku qabanayo guddigiisa inaad ku darsato waa shay aad u wanaagsan weeye sida darteed marka aanu deegaanka isku nimid waxaad garanaysaa ahdaaftii aanu ku jiray meel badan iska saameynaysa dadku marka nidaam halgameed ku wada jiraan wax badan bay ku kala duwanaan karaan laakiin inta badan way ka midaysananayaan runtii waxaanu hayn laba urur oo meeshaas jooga Ibraahim waa gudoomiyaha ururka FEEP ee deegaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka guud ee xisbiga oo nin doctor oo kale oo qowmiyadaha kale Itoobiya gudoomiye ka yahay inta aanu meesha joogna dadaal fara badan gudiyo fara badan dhaqaaqyo fara badan ayaanu sameeynay waxaan dhiga raamidkana mucaarad ma aha mucaarad kuma nihin deegaanka mucaaradna kuma nihin dalka laakiin mabaadiidii iyo siyaasadii ay dalkan iyo dadkan aad u soo dhinteen wali kama naatanaazulin in ay dadkanu helaan xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen inta ay helahayaanna hadii anaga nala waayo kuwa kala ku kici doono insha Allah ta'ala kulanka way ka soo qayb galeen boqolaal dada ayaa waxa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumade kulanka ayaana ku soo dhamaaday guul iyo gobanimo waxaan u mahad celinaynaa hogaamiyaheena Sheikh Ibraahim oo runtii juhdi badan ku bixiyay qadiyada deegaankeena iyo dadkeena haddana suurto galiyay inaan halkan isugu nimaadno waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad rag noocaas oo kala inaan helno oo qadiyadeena ilaaliyana mar walba waa u baahannahay inta kadib beesha koomada ee Banaadir anoo afkooda ku hadlaya waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay adiga iyo inta kula fikirka ama kula dadaalka ee fadhiga noo suubiyay